زينب عمر عبد الله waxaan deganahay magaalada Mbooyama waxaan dhigtaa jaamacadda Camood kulliyadda ICT ga jaamacadda Camood waxay leedahay laba istaan oo dadka laga soo kala qaado marka labada istaan labaduba walaal way iga fogaayeen lamid intan la dhisin caqabadaha badan aan kala kulmaynaa anagu waliba hadii aan gabdhanahay waayo baski jaamacadda waqtigii laga yabeen inta habsaanto baski iyo jubjub la waayo lamidii waa jajabantahay ama waa kulka baski iyo jubjub la hadii aan gabdhanahay jubtaas laga yabeen inuu waxna yeesho aniga magacayga waxa la yiraahdaa Fosi Maxamed Awad dadkii halka ku dhashay ayaan anahay muddooyinka laga taagan yahay 4 sanadoodba way furantahay xayaat intaaba dal xagana joogan ka shaqeynay wadada soo waxaan garanayaa sisibta looranayo dhagax salaxa ay lahaanaysay intayna gowardan raayinay iman iyo bajajkii waxana dadku lugtu ma iska maalayaan qofkii gaarin la gaaray umbu ku haysanay taayir nugu baahan jiray taayir banjar iyo waqti walba noo ahaan jirtay iyo deeshidaalkii oo kalba isbiir yar oo culus baad ku soconaysaa shidaalkii baa cabayo magacaygu saddexan waa Amuun Jaamac Yuusuf shaqadeedan qabtaa waxa weeyaan school yaani dadka wax bara sida cunta loo kariyo iyo waxaan leeyahay meel makhbasa oo soo saarta khubista magaalada oo daboosha meeshaas oo xirfadeeda uga faa'iideeyay dumarka shaqaalaygu guud ahaan macallinta khubsta qaada waxa weeyaan 6-7 anigu waxaan imika wadadan soo degay intii la dhisay kadib taasoo ay ii fududaysay wadadu in aan soo dego si ay tilmaamta dadkan soo tilmaamayo iyo shaaraca uu saaran yahay meherada aan kareystay ayaan u kareystay markii hore anigu waan lahaa ganacsi kale laakiin ganacsigan hore uma samaynin markii aan arkay meeshan positionkan laamida ku yaala ayaan kareystay habkii loogu shuraakay wadada sameynteedu waxay ahayd USAID oo bixisay lacag maartay qiyaastii 22 iyo googo ah xaafad oo bixisay lacag maartay 30 ku dhow $100 iyo dawladda hoos oo bixisay qalabkii wadada maartay tiidaamirka shubaysay iyo maartay iska rooyinka iyo waxyaa jaynkii laamida la dhisay wax fiican bay noo faa'iideysay haddii ay basaskii tahay haddii anaga wax dhiganay tahay waqti fiican ma jaamacaddu ka imanaa 7-1 hadda soo dhaqaaqno teedii inaan imaanno laga yaabaa jaamacaddii iminka wax laga yaabaa qof walba inuu ku hamiyo inuu gaari khaasa iibsado awal wuxuu odhanayay moodada sida marka jooman gaari iibsaday laamida faa'iido kalena way yeelatay waa amnigii kolkaa meesha laamidii awal jabnayd la yidhi waxaa laguma xurin oo la iskuma hawlin laakiin iminka maandaabay laamii noqotay bilicdii magaaladan qayb bay ka mid noqonaysaa oo waxa lagu xidhaya leerar kaas amniga xoojinay siugo kala duwan gudin ciilan wax ka qaadsa maanta waa iftiin oo dib u kaaga joogsan